wixii shalay ka dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ahaa buuqa iyo sawaxanka lagu riday xukuumaddii federaalka ahayd waxay ahayd sooyaal soo socday iyo silsilad isku soo xirnaa oo sharci darrada iyo dastuurka tumashada iyo dimuqraadiyadda burinteeda la soo waday. Haddii aan ka soo bilowno dhiibistii qalbi dhagax oo aan ku xijinno weerarkii lagu soo qaaday xarunta wadajir, sidii loo saaray iyo qaabkii lagu bixiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mudane Jawaari, sida xilka looga qaaday guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Mudane Taabid Cabdi, sida guddoomiyaha shalay fowdada horseedka ka ahaa Maxamed Mursal markii uu qabtay mooshinka madaxweynaha korontada iyo biyaha looga jirtay lagana soo qixiyey xaruntiisii, iyo sida shalay la yeelay ama lagula kacay ra-iisul wasaarihii intaasoo idil adiga shirkada kula ahaa madaxweyne Farbanjo iyo kooxdiisa yar, waxaasoo dhan waxay ku tusayaan habdhaqanka sida uu yahay dowladda federaalku meelgaarka ee u hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo, dhaqankaasoo aasaaskiisu yahay yaa i celin kara haddii aan sharciga ku tunto, yaa ila hadli kara haddii aan dastuurka aan dhinac maro, yaa wax ii sheegi kara. Taas waxay abuurtay dhaqan ah in ku dhiirashada iyo ku dhaca jebinta sharciga iyo dastuurka oo lagu tuntaaho in ay tahay waddo ay isku tusiyeen asaga iyo kooxdiisaba inay ku guulaysan karaan. Markay u hirgaleen waxa aan soo sheego dhan, waxay abuureen indibaac ama impression, ama waxay abuureen dareen dadka ay gelinayaan yaan hor istaagi kara. Dareenkaasi wuxuu ku salaysan yahay argagaxgelin iyo argagixiso. Waa midka ay kooxda Al-Shabaab ay ku dhaqmaan oo aanan biyo laga doorin, inay dad tusiyaan inay yihiin niman laga baqayo, inay yihiin niman aan sharciga u aabayeelaynin, inay yihiin dad aan dastuurka ixtiraamaynin. Dadka Soomaaliyeed waxaa u caddaatay inaysan jirin dowlad ixtiraamaysa dastuur, inaysan jirin dowlad dan kale dib u heshiisiin, inaysan jirin dowlad dimuqraadiyad iyo sharci toona dan kale inaysan jirin ayaa u caddaatay shacabka Soomaaliyeed. Haddaana xisbiga wadajir, waxaan ka soo dignay arrimahan ayaga ah 3 sano ka hor ayaan soo wadnay oo shacabka Soomaaliyeed maalin kasta la wadaagaynay oo aan u sheegaynay in dowladdani uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay tahay dowlad aan dastuur iyo sharci iyo dimuqraadiyad iyo dib u heshiisiin aan dan ka lahayn, dowlad aan ixtiraamaynin qodobada qoran ee dastuurka iyo isbiritka ama ruuxda dastuurka ee ah dib u heshiisiinta, wadajirka, midnimada, dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaan dimuqraadi ah aanan u aabayeelaynin. Qof kasta oo ayaga shirka la ah ama ugu alalaasa beenta ama ugu mashxaradaa sharci ku duminta, kuwa shalay la magacaabay, kuwa baarlamaanka dhex alalaasayay, kuwa shalay garab taagnaa, waa dad aanan garanaynin inay ku quus qaataan wixii ku dhacay madaxii xukuumadda oo mashruucooda qayb ka ahaa. Saas daraaddeed ayuu xisbiga wadajir wuxuu ku celcelinayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada iyo aqalka sare, sababtoo aqalkii hoose ama golaha shacabka wuu dhintay, inaysan ku kadsoomin ama aysan dareen ka qaadin ama aysan fahmaan xaaladda dalka meesha ay u socoto oo ah midii aan ka soo digaynay 3 sano oo isdaba joog ah. Waxaa loo bixiyey xukuumadda, loo saaray ra-iisul wasaaraha, sida aad aragteen inqilaabka ah. Wixii shalay dalka dhacay waxay ahaayeen inqilaab aan dhiig ku daadan, sababtoo ah in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaa, nabasugidii iyo booliskii iyo militarigii, loo isticmaalo ra-iisul wasaarihii isaga oran jiray anigaa ciidanka dhisay, anigaa reform gareeyey, anigaa bixiyey mishaarkooda, ayaa shalay isaga naftiisii ayaa loo adeegsaday inay ka qaadaan xorriyadiisii, inay u diidaan dhaqdhaqaaqiisii, inay u diidaan inuu prime minister xor ah oo dalka jooga uu yahay. Ciidankaas waxaa loo isticmaalay dhacdooyinka aan soo sheego dhan,
كوي قلب دغه ديب عيدان كي اهايين قيبتيسا نبا سوغيدا كوي سو ويرري حرونتا ودا جير عيدان كي اهايين كوي قدوميه جواري كور دغاي كنا قصبي انو استقاليس ديبان عيدان كي اهايين كوي شالي اما قدوميه هره غوبلكا حرونتيسا هريرين عيدان كي اهايين كوي شالي رئيس الوزراء حريد وديدان وحي اهايين عيدان كا ولو ديدا حتى انو شرجي رايسان وكالي وهر او قبطه وحان مركا ربنا شعبك الصومال الى مركا حسوس انه وحا ان كديغينا ويسو دعدوينكودي بنانك اي يالان وي عدا هي سؤاشي وحيتا يالا سوغيا يالا سوغيا دالكا بدباديسا يالا غفديا ان او درانكا انغ نوجيرو او غلو ما حاكاني ان اي واخ كاستا او شرع درا اي كو كعان كوحده في الصوماليه جوكتا يتلس كنا بسويدا أي أسي رجشوا وها حيالك أنا وها كمذا إن دتك سياسة كوجري إنتو دي بنا أي نقطة سياسة دودا سياسة اللي يراد موفيس إيمان جوك أو يكون في لنت هاي صندريرت مالن تاس أي سقفر فران ودنهود يكون جاران وها كأني دت بدن محا إيجا جل مرة دي أنا قديبك هي سنين إن يكون رقميين أو متكستوا أي كمذا maalintii oo lahaa aniga maxaa iga galay hadii hebel haysto hadii sharciga lagu tumanaayo maxaa iga galay aniga hadii hebel la weeraray maxaa iga galay aniga maana haysta ama oo qayb ka aha ama oo san ka ahayn inay san cafinaynin siyaasi banaanka jooga ayay ka raayi duwan ama mucaarad ku ah inay san cafinaynin siyaasi dawladda ka tirsan ayay ku raayi yihiin inay san cafinaynin siyaasi ayaga kamid ah oo wax kale alaasay oo kala mashaxraday dad cafinaya inaysan ahayn ayaa cad maxaa kale loo sameeyay shalay waxa dhacay waxaa loo sameeyay in lagu dilo momentumka ama waxa ka soo baxay dhusamareeb oo dhusamareeb 1 iyo 2 libinteeda la diido natiijada ka soo baxdayna la diido lana banado oo lagu hortago dhusamareeb 3 shirka soo socda dhusamareebna lagu banado oo ugu yaraan dawladda galmudug loo diido martigelinta marti soorka isku keenka Soomaaliyeed libintaas loo diido waxaan sakuxumahay dad matala deegaankaas inay rumaysteen walila ay ku siilan yihiin riwaayadii madaxweyne farmaajo ay ahayd xilka ra'iisul wasaaraha idinka in siinaya qayb ka noqda ra'iisul wasaaraha la ridaayo ama qayb ka noqda shirka inaa joojisaan ama qayb ka noqda inaa anigu muddo korosi iyo kasashan helo waxaad looga xumaada runtii waxaana waxa loo sameeyay laba sano oo la soo dhaafay ka digeynay waa muddo kororsi madaxweynaha wuxuu wax kasta u bixinaya oo saaxiibkiisa dadka ugu dhawaa oo shalay sida aragtay oo badalada ku jirto oo xilka uga qaaday oo soo qofna ugu tureynin waa inuu xilka sii joogo wada kasta uu ku joogi karo uu ku sii joogo sharci darro xub waxa ay aan darada kamid ah in Soomaali nidaamka xisbiyada wali meher gelin waxa lagu fadhiyaa talada dalka waa 4.5 waxa ay aan darada kamida oo xuk ku hayna miiska lagu go'aaminayay sida loo dhaqmayo ra'iisul wasaaraha ama xukuumadiisa ama go'aanka la gaaray shalay inaan xataa laga tala gelin oo xataa aan loo baahnin oo xataa aan la wareysanin dadka uu kursiga ku matalo madaxweynayaashii hore markay qabtaan ra'iisul wasaaraha caado waxa ahaa jirtay inay wacaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaankiisa xildhibaanada asaga ugu dhow dadka odayaasha oo dhaqankiisii deegaankiisa ah in aanan xataa loo baahnin cidda uu ku matalo talada inaan loo baahnin xilka la yiraahdo afarteena shiraysaa isku filan cid kale u baahannahay oo aan daba ka dadanayno ma jirto runtii gabadfalka aan ka sheekeeyey xadgudubka siyaasiga ah xaqiraada ama lagu sameynayo waxay ku dhacaysaa oo dhan maaha gobolada dalka oo dhan maaha waa caasimadda oo keliya wixii shalay ka dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ahaa buuqa iyo sawaxanka lagu riday xukuumaddii federaalka ahayd waxay ahayd sooyaal soo socday iyo silsilada isku soo xirnaa oo sharci darrada iyo dastuurka tumashada iyo dimuqraadiyadda
burinteeda la soo waday. Haddii aan ka soo bilaawno dhibistii qalbi dhagax oo aan ku xijinno weerarkii lagu soo qaaday xarunta wadajir, sidii loo saaray ciqaabkii lagu bixiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mudane Jawaari, sida xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Taabid Cabdi, sida guddoomiyaha shalay fowdada horseedka ka ahaa Maxamed Mursal markii uu qabtay mooshinka madaxweynaha korontada iyo biyaha looga jirtay lagana soo qixiyey xaruntiisii, iyo sida shalay la yeelay ama lagula kacay ra-iisul wasaarihii intaasoo idil ayaga shirkada kula ahaa madaxweyne Farbanjo iyo kooxdiisa yar, waxaasoo dhan waxay ku tusayaan habdhaqanka sida uu yahay dowladda federaalku meelgaarka ee u hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo, dhaqankaasoo aasaaskiisu yahay yaa i celin kara haddii aan sharciga ku tunto, yaa ila hadli kara haddii aan dastuurka aan dhinac maro, yaa wax ii sheegi kara. Taas waxay abuurtay dhaqan ah in ku dhiirashada iyo ku dhaca jebinta sharciga iyo dastuurka oo lagu tuntaaho in ay tahay waddo ay isku tusiyeen asaga iyo kooxdiisaba inay ku guuleysan karaan. Markay u hirgaleen waxa aan soo sheego dhan, waxay abuureen indibaac ama impression, ama waxay abuureen dareen dadka ay gelinayaan yaan hor istaagi kara. Dareenkaasi wuxuu ku salaysan yahay argagaxgelin iyo argagixiso. Waa midka ay kooxda Al-Shabaab ay ku dhaqmaan oo aanan biyo laga doorin, inay dad tusiyaan inay yihiin niman laga baqayo, inay yihiin niman aan sharciga u aabayeelaynin, inay yihiin dad aan dastuurka ixtiraamaynin. Dadka Soomaaliyeed waxaa u caddaatay inaysan jirin dowlad ixtiraamaysa dastuur, inaysan jirin dowlad dan kale dib u heshiisiin, inaysan jirin dowlad dimuqraadiyad iyo sharci toona dan kale inaysan jirin ayaa u caddaatay shacabka Soomaaliyeed. Haddaana xisbiga wadajir, waxaan ka soo dignay arrimahan ayaga ah. 3 sano ka hor ayaan soo wadnay oon shacabka Soomaaliyeed maalin kasta la wadaagaynay oo aan u sheegaynay in dowladdani uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay tahay dowlad aan dastuur iyo sharci iyo dimuqraadiyad iyo dib u heshiisiin aan dan ka lahayn, dowlad aan ixtiraamaynin qodobada qoran ee dastuurka iyo isbiritka ama ruuxda dastuurka ee ah dib u heshiisiinta, wadajirka, midnimada, dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaan dimuqraadi ah aanan u aabayeelaynin. Qof kasta oo ayaga shirka la ah ama ugu alalaasa beenta ama ugu mashxaradaa sharci ku duminta, kuwa shalay la magacaabay, kuwa baarlamaanka dhex alalaasayay, kuwa shalay garab taagnaa, waa dad aanan garanaynin inay ku quus qaataan wixii ku dhacay madaxii xukuumadda oo mashruucooda qayb ka ahaa. Saas daraaddeed ayuu xisbiga wadajir wuxuu ku celcelinayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada iyo aqalka sare, sababtoo aqalkii hoose ama golaha shacabka wuu dhintay, inaysan ku kadsoomin ama aysan dareen ka qaadin ama aysan fahmaan xaaladda dalka meesha ay u socoto oo ah midii aan ka soo digaynay 3 sano oo isdaba joog ah. Waxaa loo bixiyey xukuumadda, loo saaray ra-iisul wasaaraha, sida aad aragteen inqilaabka ah, wixii shalay dalka dhacay waxay ahaayeen inqilaab aan dhiig ku daadan, sababtoo ah in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaa, nabasugidii iyo booliskii iyo militarigii, loo isticmaalo ra-iisul wasaarihii isaga oran jiray anigaa ciidanka dhisay, anigaa reform gareeyey, anigaa bixiyey mishaarkooda, ayaa shalay isaga naftiisii ayaa loo adeegsaday inay ka qaadaan xorriyadiisii, inay u diidaan dhaqdhaqaaqiisii, inay u diidaan inuu prime minister xor ah oo dalka jooga uu yahay. Ciidankaas waxaa loo isticmaalay dhacdooyinka aan soo sheego dhan, kuwii qalbi dhagax dhiibay ciidankii ahaayeen qaybtiisa nabasugidda, kuwii soo weeraray xarunta wadajir ciidankii ahaayeen, kuwii guddoomiye Jawaari kor dhigay kuna qasbay inuu istiqaaladiisa dhiibana ciidankii ahaayeen, kuwii shalay ama guddoomiyihii hore gobolka xaruntiisa hareereeyeen ciidankii ahaayeen,
kuwa shalay ra'iisul wasaaraha xurriyadda u diidana waxay ahaayeen ciidanka oo loo diida xataa inuu shir jiraa'isaan oo kale oo hore uu qabto. Waxaan markaa rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan mar kale xasuusino waxa aan ka digayna weyso dhacdooyinkoodii bannaanka ayay yaallaan. Way caddahay, su'aashu waxay tahay yaa la sugayaa? Yaa laga sugayaa dalkan badbaadadiisa? Yaa looga fadhiyaa in uu dareenka annaga nagu jiro oo galo? Maxaa keenay inay wax kasta oo sharci darraa ay ku kacaan kooxda filla Soomaaliya joogta iyo taliska nabadsugidda ay u siiro gasho? Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah in dadkii siyaasadda ku jiray intoodii badneed ay noqotay siyaasadooda siyaasad la yidhaahdo muufaysi iyo maalin joog oo ay ku filan tahay sandareerta maalintaas ay isaga furfuraan oo danahooda ay ku gaaraan. Waxaa keenay dad badan maxaa iga galay mar haddii aniga dhibka haysanin inay ku dhaqmayeen, oo mid kastoo ayaga ka mid ah maalintii uu lahaa aniga maxaa iga galay hadday hebel haysato, haddii sharciga lagu tumanayo maxaa iga galay aniga, haddii hebel la weeraray maxaa iga galay aniga, maana i haysataa ama uu qayb ka ahaa ama uusan ka ahayn. Inaysan cafinaynin siyaasi bannaanka jooga ayaga ka ra'yi duwan ama mucaarad ku ah, inaysan cafinaynin siyaasi dowladda ka tirsan ee ayaga aan ku ra'yi ahayn, inaysan cafinaynin siyaasi ayaga ka mid ah oo wax kale alalaasaya oo kale mashaxradaya rag dad cafinaya inaysan ahayn ayaa cad. Maxaa kaloo loo sameeyey shalay waxa dhacay? Waxaa loo sameeyey in lagu dilo momentumka ama waxa ka soo baxay dhuusamareeb, oo dhuusamareeb 1 iyo 2 libinteeda la diido, natiijada ka soo baxdayna la diido, lana bannado oo laga hortago dhuusamareeb 3 shirka soo socda dhuusamareebna lagu bannado, oo ugu yaraan dowladda galmudug loo diido martigelinta, martisoorka, isku keenka Soomaaliyeed libintaas loo diido. Waxaan sakaxumahay dad matala deegaankaas inay rumaysteen welila ay ku siiran yihiin riwaayaddii madaxweyne Farmaajo ay ahayd xilka ra'iisul wasaaraha idinka in siinayaa qayb ka noqda ra'iisul wasaaraha la ridaayo, ama qayb ka noqda shirka inaad joojisaan, ama qayb ka noqda inaa anigu muddo korosi iyo accession helo. Waxaad looga xumaada runtii. Waxa dhana waxaas loo sameynayo 2 sano oo lasoo dhaafaan ka digaynay waa muddo kororsi. Madaxweynaha wuxuu wax kasta u bixinayaa oo saaxiibkiisii dadka ugu dhowaa oo shalay sidaa aragtay oo bahdalaadda ku jirto oo xilka uga qaaday oo soo qofna ugu turaynin waa inuu xilka sii joogo, waddo kasta uu ku joogi karan uu ku sii joogo. Sharci darro, xoog, waxa ayaan darada ka mid ah in Soomaali nidaamka xisbiyada weli mahergelin. Waxaa lagu fadhiyaa talada dalka waa 4.5. Waxa ayaan darada ka mid ah oon xog ku haynaa miiska lagu go'aaminayay sida loo dhaqmayo ra'iisul wasaaraha ama xukuumaddiisa ama go'aanka la gaaray shalay inaan xataa laga talagelin oo xataa aan loo baahnin oo xataa aan la wareysanin dadka uu kursiga ku matalo. Madaxweyneyaashii hore markay qabtaan ra'iisul wasaaraha caado waxaa ahaa jirtay inay wacaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaankiisa, xildhibaanada isaga ugu dhow, dadka odayaasha oo dhaqankiisii deegaankiisa ah, in aanan xataa loo baahnin cidda uu ku matalo talada, inaan loo baahnin xilka la yiraahdo 4 shiraysaa isku filan cid kale u baahannahay oo aan daba ka dadanayno ma jirto. Runtii gabadfalka aan ka sheekeeyey, xadgudubka siyaasiga ah, xaqiraadda ama lagu sameynayo waxay ku dhacaysaa oo dhan maaha gobollada dalka oo dhan maaha, waa caasimadda oo keliya.